السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو دوني ده توانيفوات كلا سعوتان وراركي ودن بيي عالمك إيا صومالي ده إنتبا وحانا نالكن إذن كسو قد بين دونا حالا ديه ودن بيي ودن كايثوبيا دقال ده وقويق ودن كاسي كسعودة سيدو كلا توحان سوق آدن دونا دي بدبحية كلا دوان وكرد عيقار كمي ده ديگان ده دولة ديگان كصومالي ده كاسي ولوغسو هرجي ده دقالك أي قومية ده عنفرتو أما ديغانك عنفرتو كسو قاضي ندادك شعبك وحبق لبسن ديغانك قربعيس أو كاترسن دولة ديغانك صومالي ده ودنك إثوبيا وحاك لتو أن هلكن كسو قاضان دورنا دولة ده إريتريا إثوبيا كلاف سوك لدحق لسي ده وراركو شيغيان غارهان أبي أحمد إيو أسياسة فوركي أو أي ورارك قاركوت شيغيان نيسي فولحن isugu dhaceen ayna isku maandhaafsan yihiin qaabka loo maareynayo xaaladda deegaanada Tigray iyo dagaalka dawladdu ay kula jirto arrimahaasi dad badan ay isweydiinaya afwarkii Maabi Axmed ayuu doonayaa inuu Ethiopia la maamulo kooxda TPLF oo sidoo kale to guulo kala duwan sheegatay sheegayna in aysan jiri doonin cid celin doonta xitaa roobka sida uu Gataajo Reeder sheegay ayaan iyadana idin hayna qodobadaas iyo kuwa kale oo faafaasan ku soo dhawaada daawadayaal waxaan idin ku codsanayaa muqaalka in aad si gaar ah siisan asxaabtiina kala toos share gareysaan sidoo kale tana janalka idinka ayaa iskale aad subscribe ta saartaan wixii fariimiya aragtiyad ka qabtaan xaaladahan kala duwan iyo xabaan halkan idin ku soo gudbiyana waxaad sameyn kartaan waxaad wixii fariimaha hoos ayaad noogu reebi kartaan dhinaca Facebook sidaas la mid ah ayaan idin ku codsanayaa isagana in aad like iyo share ta iyo waliba dhinaca fariimaha intaba aad uga qayb qaataan meel walba joogtaan markale to maalin wanaagsan oo wacan ayaan hawada idin kala nahay aan ku bilownay waxa gudaha waddanka Ethiopia ka socda diyaar garowga iyo waliba isdiyaarinta ciidamada waddanka Ethiopia iyo sidoo kale kuwa dawlad deegaanada kuwaasi oo doonaya inay guluf colaadeed oo xoog badan ku qaadaan xogaga TPLF dad badan ayaa isweydiinaya dagaaladana aan afmeer kalahayn ama ba soo af Jarmaynin iyo halka ay ku dambeyn doonaan balse xaqiiqada jirta ayaa waxa ay tahay in culays weyn uu taagan yahay marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda deegaanada wqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan halka ay dagaaladu ka socdaan oo muddo 9 bilood ah oo dagaalkaasi socdo su'aasha ugu weyn ee la xiriirta dagaalkan iyo xaalkiisu waxa uu ku dambeyn doono waxa ay tahay mid dad badani ay isweydiinayaan muddo 9 bilood ah ayaa laga joogaa tan iyo markii ay dagaaladu ka bilowdeen gudaha dawlad deegaanka waddanka Tigray ee Ethiopia ama dawlad deegaanka Tigray ee waddanka Ethiopia dagaaladaasina waxaad moodaa kuwa hadda sii fidaya dagaalku waxa uu ku bilowday markii dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Abi Axmed ay bilowday dagaal ay ugu yeertay soo celinta kala dambeynta iyo sharciga balse waxa uu isu beddelay dagaal xoogan ah oo lala galay kooxda falaagada ee TPLF dawladda federaalka ee Ethiopia waxa ay tan iyo markaas ku anducoonaysay in TPLF yihiin kuwa xargagixisay dhibaatooyin kala duwan muddooyinkii u dambeeyay waddanka Ethiopia ku soo haysay laakiin kooxda TPLF ayaa arintaasi oo babac dhigtay waxa ayna difaac hoogan ka galeen dawladda maalmo isbaacsasho ah iyo waliba madaxdoodii oo meelo kala duwan oo kamida gudaha dawlad deegaankooda ku qararay iyo kuwa la soo qabtay kuwa la laayay waxa ay xaaladu muddo ahayd mid cakiran kadib culays aad u fara badan oo Abi Axmed fuulay waakiima kala laga soo baxay dagaaladuna ay dib u istaageen labada dhinacba guulo ayay kala sheegtaan mar walba oo arintani dhacdo waxa ayna beeniyaan guusha dhinaca kale taa oo sheegtay dagaalyahanada TPLF waxay sheegayaan in ay gaari doonaan Addis Ababa halka dawladduna ay sheegtay in ay cirib tiri doonto TPLF waana wararka ugu badan ee ay isu marinayaan baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga waxaa jirta cabsi ah in dagaalka uu ku baaha gobolada kale ee waddanka Ethiopia dariska la deegaanka Tigray sida hadaba dhacday oo gobolka canfarta dagaaladaasi ay u saameeyeen deegaanka amxarada ayaa si weyn isagana looga cabsi qaba in hadii TPLF ay kasoo gudubto halka ay hadda dagaaladu ka socdaan iyo deegaanada ay sheegayaan inay xoreysanayaan
oo seefidi karo Ethiopia waxay haatan ka socda abaabul iyo waliba ciidan aruursi ay wadaan maamulada kaasi oo ka dhana xogaga TPLF la doonayaan in la isaga difaaco dawladda federaalka lafteed waxay wada qorista ciidamo military oo aad u tiro badan waxa hadda si weyn u muuqda duniduna ay isha ku wada haysa dad badan inay ka dhursugayaan abaabulka maamulada ay wadaan ee dhinaca ciidamada ama noqon doona mid ay kaga gungaaraan xoogaga TPLF ciidamadooda TDF la baxay TPLF waxay horaan sheegtay in ay weerar ku qaadayaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta ayna qabsan doonaan halkaasi sida iyagu hadalka u dhigeen Afayanka TPLF Gatajo Rida waxa uu sheegay in ayna jiri doonin cid hor istaagi karta xitaa roobka wixii hadda ka dambeeyana ay qabsan doonaan gudahaan waddanka Ethiopia ciidamadeena waxa ay ku sii siqayaan jiha kasta ma jirto cid na hor joogsan karta xitaa roobka ayuu yiri Gatajo Rida oo fariin soo dhigay bartiisa Twitterka Waxaana Ethiopia ka socda abaabul ka dhana TPLF xilli dagaalka ka socda wuqooyiga dalkaasi uu sii xoogaysanayo aanana la garanaynin halka uu ku soo gabagabowi doono Jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxa ay soo jeedinaysaa in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo shacabka ku nool deegaanada Tigrayga waxay arrintani daba socotaa digniin dhawaan soo baxday oo ahayd in 400 oo kun oo qof oo ku nool gobolka Tigrayga ay wajahayaan xaalado kala duwan oo macaluul halis waliba ay ku jiraan kadib muddo 9 bilood oo dagaalo kala duwan halkaas ay ka socdeen kuwaasi oo ahaa kuwa aan waxba la isula harin marka la fiiriyo xaaladda guud iyo sida ay xaaladu tahay dhinaca kale waxaa gudahaana waddanka Ethiopia ka socda diyaar garow ballaaran oo loogu talagalay ciidamada kula jira dagaalka TPLF ee huwanta in lagu xoojiyo magaalada Addis Ababa waxaa subaxnimadii hore saaka laga sagootiyay boqolaal neef oo ari iyo lo' kuwaasi oo la doonayo in la gaarsiiyo ciidamada dhinaca wuqooyi dagaalka kaga jira waxaa kale oo socda deegaanada Amxaarada baa ugu badnaadaan ee abaabulo kala duwan oo lagu taageerayo hadalkii maamulka Amxaarada ee ahaa dadka shacabka inay hubka qaataan waxaad moodaa xaaladu maalinba maalinta ka dambeysay inay sii fool xumaanayso waxaa xusid mudan inay dadaalo diblomaasiyadeed dhinac socdaan arrimahan guud ahaantood wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayaana madax kala duwan oo caalamka midowga Afrika iyo igadaba kulamo kala duwan la qaatay waxaana la isku dayaa hadda in xiisada la dajiyo laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in meel laga qabto ayna xaajad u lahayn haddii ayna dhinacyadu isu soo dhawaansho muujinin Ugu yaraan 40 qof oo rayid ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaalada ka socda degmada Garbaciise ee gobolka City oo hoos tagta dawlad deegaanka Soomaaliyeed ee waddanka Ethiopia. Tan iyo sabtidii dagaal lagu hoobtay oo khasaarahooda si rasmi ah loo xaqiijin karin ayaa halkaas ka socda. Dagaaladaasi dhinacyada ku dagaalamaya siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Dawlad deegaanka Soomaalidu sidaan hore idin ku soo gudbinay waxay sheegeen in ay maamulka canfartu dhibaatadaasi ka dambeeyeen. Waxaa socda dadaallo la doonayo in xiisadahaasi iyaga lagu joojiyo waxaa kale oo garab socda abaabul ay dhinacyadu wadaan dawlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah magaalooyinkiisa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo xasuuqa iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada gaarka ee deegaanka canfartu kaasi oo ka dhacay degmada Garbaciise waxaadna moodaa hadda in waxa ugu badan ee hadda la doonayo ay tahay in Ethiopia kale loo muujiyo in dhibaatada halkaasi ka jirta aysan ahayn wax loo dulqaadan karo deegaanadaasi oo ay ka mid tahay magaalada caasimada ee Jigjiga sidoo kale to ismaamulka Dirri Dhaba ayuu dibadbaxu ka dhacay dhagax buur ayaa lagu soo warramayaa iyadana inuu ka dhacay dibadbax kan lamid oo looga soo horjeedo dhibaatada ay canfartu ku hayso deegaanka Garbaciise iyo dadka shacabka halkaasi degan waxaa wararka qaarkood sheegayaan in dhibaatadu ay intaasi ka sii badnaan karto ilaa iyo haddana aan la xaqiijin karin halka ay xaaladuhu marayaan iyo waliba dhibaatooyinka halkaasi ka taagan midna ugu dambeyntiina waxa uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasa Fawarki khilaafkaasi oo la sheegay in uu ku saleysan yahay
habka uu abi axmed u wajahay xaaladda deegaanada tigreega iyo ka bixitaankiima kale arintaasi afwarka aad ayuu uga xumaaday waxayna wararka qaar ku sheegayaan in arrimaha isku ogaayeen oo ahaa in uu deegaanka qabsado TPLFna meesha uu ka bixiyo sidoo kale toona iyagu helaan baadhama iyo waliba dhulki uu ku wareejiyay carqalad iyo dhibaato aysan uga gelin waxa uu doonayay in uu ku garabsiiyo dagaalka isaguna uu sii wado dagaalka laakiin ra'iisul wasaaraha abi axmed ayaa cadaadis badan oo wadamada caalamka kaga yimid kadib waxa uu ka soo baxay deegaanadii jiida hore ee ay ka difaacayeen deegaanada tigreega gaar ahaan caasimada hal mar ayaana lagu waabariistay ciidamadii oo ka soo huleelay guud ahaan deegaanada tigreega soona galay deegaanada gudaha amaba dariska la sida deegaanka amxarada iyo kan canfarta waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan in afwarki uu marar kala duwan la soo hadlay abi axmed una kala taliyay arrimahaasi una u sheegay in arrintaasi iyada uusan samaynin laakiin abi axmed oo culays badan oo saaraa oo caalamka kaga imanaya u dulqaadan waayey weliba gudaha waddankiisa intaba tallaabadaasi ayuu si geesinimo leh u qaatay waxa uuna ka soo baxay dhulkaasi arrintaasi khilaaf ayay ka dhex abuurtay waddamadan waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday warar sheegaya in ciidamada Eritrea oo baadhama la wareegay ay dagaal xaggaasi ka soo qaadi doonaan sidaan horey idinku sheegay warar kan ka horreeyo idin soo gudbinay arrintaasi waxaad moodaa in ay wax ka daba yimaadeen marka la fiiriyo khilaafka soo kala dhexgalay labadan mas'uul oo muddooyinkii u dambeeyayba aad isugu wanaagsanaa marka la fiiriyo siyaasadda Eritrea iyo Ethiopia ka soo dhaxayn jirtay 27 sano ee u dambeeyay EBRDF ay xukunka hayeen iyo dagaaladii qaraaraha ee ka dhacay baadhama iyo deegaanada kale ee la isku hayay sidoo kale too ciidamada Eritrea waxay si toos ah u wareegeen deegaanka baadhama oo muddo ay dagaalada halkaasi ka soconayeen dagaaladaasi ciidamada military ee waddanka Ethiopia iyo kuwa ayay u dhaxeeyeen waa Eritrea iyo Ethiopia ciidamadooda waxaana lagu muransanaa lahaanshaha dhulkaasi laakiin Abiy Ahmed ayaa go'aan degdeg ah qaatay markii uu xukunka yimid waana kii qaraarkii qaramada midoobay ee ahaa in dhulkaasi ay Eritrea iska leedahay qaatay kuna wareejiyay balse wixii hadda ka horreeyay maadaama ay TPLF iyo ciidamada military oo dhinaca waqooyiga u badan oo TPLF joogeen ma ayna si toos ah ula wareegin hadda ayaana lagu soo warramayaa in ay si toos ah ula wareegeen guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia waxaa ka soo kordhaya warar kala duwan iyo marxalado kala duwan oo aan isu dhaweyn marka la fiiriyo maanta meesha la joogo berri meesha la joogo aad ayay uga fogtahay dagaalada waqooyiga ka socdana way sii ballaaranayaan dhinacyaduna guulo kala duwan ayay sheeganayaan waxaa hadda guulaha ugu badan sheeganaya TPLF sababtuna waxa ay tahay waxa ay saaka subaxnimadii hore sheegeen mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan deegaanka amxarada inay la wareegeen laakiin koox halkaasi ku sugan oo dhalinyaro wariyaal iyo waliba ciidamada hadda dadka shacabka hubka qaatay ayaa sawirro ku soo galay soona dhigay baraha bulshada waxayna sheegeen in aan deegaankooda ilaa iyo hadda la qabsanin been iyo barbagandana ay tahay wararka ay TPLF baahinayaan ma jiraan ila madax bannaan oo dhinacyadaasi sheegashooyinkooda ka madax bannaan wararkaasina ay noo xaqiijiyay marka laga reebo wararka ay caalamka warbaahintiisa siinayaan oo dhammaantood iyaga laftooda aan isku hallayn badan lahayn marka la fiiriyo inay tahay sheegasho dhinacyo kala duwan oo iska soo horjeeda dagaal xunina uu ka dhaxeeyo iskuna maan dhaafsan xaaladda culus ee halkaasi ka taag nala soco si aad halkan uga hesho wararkii ugu dambeeyey oo dhexdhexaad oo xaqada ku salaysan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.